madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dib ugu laabtay magaalada Johor waxaana uu ka warbixiyay shirki ku soo gabagabowey magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium-ka wariyaha Xamdi Abuukar Xasan ayaa warbixintan inoo soo dirtay wufdi uu hoggaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Johor ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle soo dhaweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay madaxweyne ku heeganka dowlad goboleedka Hirshabeelle labada gole ee Hirshabeelle qaybaha kala duwan ee bulshada soo dhawaan kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka Hirshabeelle hawlaha baarlamaanka habsami socodkoodu waa caadi waxa tan xukuumadda guud ahaan madaxweyne ku xigeenka ayaa kaaga warami doona maanta waa soo dhaweyn wax dhibaato ah ma jiraan Hirshabeelle waa nabad caasimadda waa nabad shacabka iyo dhamaan yaani xukuumadda iyo golaha shacabka dhamaantood howlahooda waa iska caadi wax dhibaato ma jiraan madaxweyne ku soo dhawow Hirshabeelle ku soo dhawow gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Jowhar aad ayaan u faraxsanahay anagoo nabada oo dadka iyo deegaanka iyo nabada iyo adoo nabada inaad nagu soo laabato aad ayaan u faraxsanahay sida gudoomiyuhu u sheegayba wax culaysa iyo wax xaaladaha degdeg ah hadda kama jiraan deegaanku waa nabad howl badan oo aan noo taalaha ugu horeeyso hawshii amniga iyo muxuu ahaay horumarintii guud ahaan iyo madayntii dhaqaalaha howl badana la hor taalo waxna waa ka bilaabay yihiin insha Allah waa rajaynaynaa haddaad adigu nagu soo biirtay inay wax badan isbedeli doonaan ay wax badan hor u dhaqaaqi doonaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa isna dhankiisa ka warbixiyay shirki uu uga qayb galay magaalada Brussels ee dalka Belgium-ka waa shirki ugu horeeyay dhihi karaa oo beesha caalamka Soomaaliya ay u lahadashay burburkii kadib si dowladnimo oo laga wada hadlo arrimo waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii loo soo geli lahaa ama Soomaaliya dib ugu soo noqon lahayd hay'adaha caalamka oo maaliyadda sida IMF-ta bangiga adduunka iyo deeqbixiyaasha ay ka mid yihiin runtii barnaamijka annagu aan la tagna guud ahaan haba heer federaal iyo heer dowlad goboleedba wuxuu ahaa barnaamij ka turjuma xaaladda waddanku ku sugan yahay dib loo raaco ballamadii hore la galay oo xagga amniga laga galay ama xagga dhaqaalaha laga galay ama xagga doorashooyinka laga galay runtiina alxamdulillaahi rabbil caalamiin beesha caalamku waa ku faraxday waana aqbashay barnaamijka aan soo jeedinay safarkaas markii aan ka soo noqonay waxaan waqti joogay xamar usbuucii la soo dhaafay taasoo aanu joogay laba arrimood dabagalba xaaladda amniga runtii xaaladda amnigu dhibaato xog leh nagu haysaa gaar ahaan jidadka xiran culayskana haysta oo gaar ahaan annaga noo haysta ama guud ahaan waddanka haystana xudugaalad u tihiin insha Allahu ta'ala sida ugu dhaqsaha badanne waa arrimo amni ma rabo inaan hadda aad aan uga sii sheekeeyo waxaad arki doontiin dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo arrintaas wax looga qaban doono arrinta kale waxay ahayd dabagal mashaariic muxuu ahaay howlgalkooda aan ku jirnay oo soo dhamaaday oo qaarkood aad aragteen ayagoo xayeysiintoodii dhamaatay qaarkoodna ay hadda ku jiraan muxuu ahaa qiimeyntii waxaa ka mid a mashruuci baarlamaanka oo runtii soo dhamaaday oo baarlamaanka Hirshabeelle la dhagax dhigi doono bishan August dhexdeeda madaxtooyadii Hirshabeelle oo ugu horeysay oo official ayadana la dhagax dhigi doono xafiisyadii dowladda kuwa hadda aan dayac tirna maahan kuwa kaleeto cusubna la dhisi doono dhowr jid oo ayaguna muhiima oo mataqaana ayaguna aan rajaynayno in la dhagax dhigo Xamdi Dool Sam News Jowhar